miyaad balad taandaa dhulka kale u badan tahay waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto Muqdisho kasoo in ay ka qayb qaadanayso bilicda waa xusuus maguurta ah oo u taagan halyeeyo Soomaaliyeed oo kaalin muuqata ku lahaa gobnimada sidoo kale waxa ay 10 taariikh ah u tahay dhalinyarada faa'iido way leedahay hadii dadka hore loo fiiriyo waayo dadka hore waxay u ahaan jirtay waxa ay ku faanaan ee dhahan qof hebel ah suubiyay ama hebel ah lagu munaasibadiisa waaye amsaas loo suubiyay laakiin anaga waxay noo tahay kaliya darbi burbursan hadii laakiin qiimaheedana la tuso iyo waxa ay tahay taalada waa aqoonsanaynaa dhalinyarada dhashay kadib burburkii dagaaladii waxay ogaanayaan inay leeyihiin dadkooda halyeeyo kuwaasoo dalka u soo halgamay oo soo maray taalada axmed guriyeen waxay ka mid tahay astaamaha ugu waaweyn ee lagu garan karo caasimadda Muqdisho Soomaaliya burburkii ka dhashay dagaalada ayaa saameeyay balse iminka waxa ay u muuqataa mid soo ceshanaysa kaalinteedii halkan waa taalada axmed guriye bartamaha magaalada muqdisho balse inta badan dadku waxay u yaqaanaan taalada number 4 taa oo muujinaysa sida ay meesha uga sii baxayso ujeeddada ugu weyneed ee taaladan loo dhisay dadaalada dowladda oo ah kuwa kooban oo ku siman dayactir ayaa qayb ahaan ku guuleystay in ay muuqaal wanaagsan siiyaan wadooyinka caasimadda ee mara hareeraha taalooyinkan annaga horta muqdishada ahayd baa naga go'an ku soo celinno qorshaha way nagu jirtaa taalooyinkii taariikhaha aan dib u soo celinno ilaahay idinkiisa insha Allah laakiin maalinba taag baa la qaadaa taagteena iyo tabarteena hadda waxay noqotay horta inaan dayactirno aan hagaajino laakiin qorshahena way ku jirtaa fog in taaladii axmed guriye ee la yaqaanay in la dul saaro dhagaxtuur la yaqaan la dul saaro xaawataaka la dul saaro waa naga go'an taas qorshahena way nagu jirtaa insha Allah ta'ala maqnaanshaha astaamihii halyeeyada oo la boobay xilliyadii burburka ayaa loo arkaa in ay sababi karto jahwareer cusub inta badan taalooyinka oo ay dhistay xukuumaddii milatariga ahayd ayaa ku yaala bartamaha magaalada muqdisho haddaba qiimo intee la'eg ayay bulshada u leedahay marka laga hadlayo taariikhda soomaaliya labada mabda'ay u taagan yihiin waxaa weeyaan qofkii dalka u soo dhintay ama yaanu u soo dhimanay yacni kaalin fiican horumarkiisa ka soo qaatay in loo taago lagu maamuuso lagu sharfo midda labaadna waxaa weeye u taagantay taaladu jiilka soo korayay ilaa dadkan way tegayaane in la tuso dalkooda dadkii wax u soo noqday ee yacni waddankan waxaan soo qabtay yacni inaan taariikhda la duugin labadaa waxay u taagan yihiin burburka ayaa sidoo kale saameeyay xarumo dowladeed oo iyana taariikhi ahaa sida dhismahan oo bari ay ku shiri jireen xubnihii baarlamaanka Soomaaliya Cali Nuur Salaad BBC Muqdisho